wasaaradda deegaanka biyaha iyo beeraha boqortooyada sacuudiga ayaa ku dhawaaqday ee inay qaaday xayaraadii saarneyd xoolaha lagadhoofiyo laga soo dhoofiya soomaaliya war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda isla markaasina lasoo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda sacuudigu ay dib u fasaxday xoolaha looga keeni jiray gudaha soomaaliya kuwaasoo muddo hakad ku jiray sacuudigu waxa uu xayaraadii ka qaaday xoolaha looga keeni jiray soomaaliya ayaa lagu yidhi qolaal kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee sacuudiga sidoo kale wasaaradda nla filay ugu yaraan oo oo kun o ida iyo oan kun oo geela la keeni doono suuqida maxaligaah dalkaasi soon maalmood gudahood kadib marku dhammaado mudada gudoominka caadigaa dhinaca kale dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka hadasho nitan isla markaas ina war ka soo saarto go-aankaasi tallaabad ay qaaday dowlada sacuudiga ayaa waxaa soo dhaweeyey ganacsatada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa xoolaha u iibgeeyadakanku ayaa wadamo badan dhoofsada xoolaha sida imaaraadka carabta iyo sacuudiga xamsen muuse cabdi xamsan dalxa telefishinka caalamiga sr t v